بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعشر كنيسة ديداد listen and practice part 8 إنسان عشر كبلابين وحنكا عصنا ينا فيديو الله يقريسو سيدو كلي أتكو صبير تجنال كأسارتو سبسكرايب سياد الله سعطو عشر هذا مركز تهل كان عصو إن شاء الله تعالى. Okay, so let's begin إن مركو قول ريسي سيدا عادة نوهيت ونأخرين هيا إيقاد دبا أخري أو إيقاد دبا ده. Okay, listen and practice part 8. I have a cat. I have a cat. I have a cat. It is white. It is white. It has a long tail. It has a long tail. It has a long tail. Its eyes are black like mine. Its eyes are black like mine. Its eyes are black like mine. It likes milk and fish. It likes milk and fish. It likes to run and jump. It likes to run and jump. It likes to run and jump. I also love to play with my cat. I also love to play with my cat. I also love to play with my cat. My cute cat makes me happy. My cute cat makes me happy. Okay. And marka wan sharhaya ila soco. And listen and practice part 8. Dhageyso kadibna practice kare. I have a cat. Aniga waxaan leeyahay bisad ayaan leeyahay. I have a cat. Aniga waxaan leeyahay bisad. Ama waxaan leeyahay mukulaal. Ama waxaan leeyahay yaayuur. Intaba waad oran kartaa. I have a cat. Aniga waxaan leeyahay bisad. Ama aniga waxaan leeyahay mukulaal. Ama aniga waxaan leeyahay yaayuur. It is white. Mukulaashaydu way caddahay. It had waxay u taagan tahay marka bisadda ay u taagan tahay. It is white. Bisaddaydu way caddahay. Mukulaashaydu way caddahay. Yaayuurtaydu way caddahay. Intaba waad oran kartaa. Good. It has waxay leedahay bisadeedu ama mukulaashidu waxay leedahay ama yaanyurteedu waxay leedahay a long tail, seen dheer ayay leedahay. Tail marka waa seenta yaanyurta. Tail marka waa seen. En xayawaanadka waad aragteen mostly waxay leeyihiin seen ayay leeyihiin. Dameerku sidoo kale wuxuu leeyahay seen ayuu leeyahay. En lo'da seen ayay leedahay. Arigu sidoo kale. En eyga sidoo kale. En animalsku mostly waxay leeyihiin marka seen ay leeyihiin. It has mukulaashidu waxay leedahay a long tail, seen dheer ayay leedahay. It is eyes mukulaashidu indhaheeda ama bisadeeda indhaheeda ama yaanyurteeda indhaheeda black waa madow yihiin like mine sida kuwayga oo kale. Sida kuwayga ay u madow yihiin ayay bisadeeda indhaheedu ay u madow yihiin. It is eyes mukulaashidu ama bisadeeda indhaheeda black waa madow yihiin like mine sida kuwayga u madow yihiin oo kuwayga oo kale sida u madow yihiin ay bisadeedana indhaheeda u madow yihiin. It likes bisadeedu waxay jeceshahay oo ay ka heshaa milk caanaha and fish iyo malayga. It likes bisadeedu waxay ka heshaa ay jeceshahay milk caanaha and fish iyo kalluunka ama malayga. Okay. It likes waxay jeceshahay oo ay ka heshaa bisadeedu ama mukulaashayda ama yaanyuurtayda to run orodka ayay ka heshaa inay orodo ayay ka heshaa and jump iyo inay boodboodo ama inay boodo ayay ka heshaa. It likes waxay ka heshaa bisadeedu ama mukulaashaydu waxay jeceshahay ama ay ka heshaa to run orodka yani inay orodo ayay jeceshahay and jump iyo inay boodboodo. I also love aniga xitaa sidoo kale waxaan jeclahay to play with inaan la ciyaaro my cat mukulaashayda. I also love aniga xitaa sidoo kale waxaan jeclahay to play with my cat inaan bisadeeda aan la ciyaaro ama inaan mukulaashayda aan la ciyaaro ayaan jeclahay. My cute cat bisadeeda quruxda badan ama mukulaashayda quruxda badan cute marka waa qurux. My cute cat bisadeeda quruxda badan ama yaanyurteeda quruxda badan ama mukulaashayda quruxda badan makes me happy way i farxad gelisaa ama way iga farxisaa. Makes me happy way iga farxisaa. My cute cat bisadeeda quruxda badan ama mukulaashayda quruxda badan makes me happy
ويغفر حسا او يفرحد جلسا اوكي مركا هم رانكو سوى علينا يا مركا له listen and practice part 8 لغيساك الدبنا practice كلي اوكي I have a cat انيغا وحان لايه هاي بيساد ايان لايه هاي اما مكولال ايان لايه هاي اما يان يور ايان لايه هاي it is white بيساد ديدو is white وعاد هاي it is white بيساد ديدو وعاد هاي It has a long tail. وحي لاذهي بسدي ذا. Long tail. سين غير أي لاذهي. It is eyes. بسدي ذا إن لهذا. A black ومذويهين. Like mine. سيدا كويغا أو كلاي ومذويهين. It likes. بسدي ذا وحي كهشا أو يجعشهي. Milk عانها. And fish يملايغا. أما كاللونكا. It likes. وحي كهشا بسدي ذا. إتو حيو تاغان تاي سيدا نصوشاغي. بسدع. It likes waxay jeceshahay ay ka heshaa mukulaashayda ama bisadayda ama yaanyurtayda to run orodka inay orodo and I jump iyo inay bodbodo I also love aniga hadda sidoo kale waxaan jeclahay to play with my cat ina bisadayda la ciyaaro ama mukulaashayda inaan la ciyaaro ama yaanyurtayda inaan la ciyaaro ayaan jeclahay my cute cat bisadayda quruxda badan makes me happy way iga farxisa oo way farxad galisa Okay, marka hal mar ee new words halka ku jira aan soo qabano white waa cadaan cat waa bisad ama mukulaal ama yaanyur qofba sidoo yaqaano tail waa center tail waa center ama dubka somalis waxa waa in waxay yiraahdaan dubka ama center inta waa la yiraahdaa okay en maxaa kale oo cusbaalkan milk waa canaha waa taqaniin fish waa kalluunka ama malayga Okay, run wa orodka, jump wa bodida. Okay, play with wa la ayarit ina la ayaro. Okay, cute wa quruh. Okay, marka waxaan rajaynayaa in la fahmi. Marka hal mar in ay waxaan sameynayaa marka in reading wa akhrinayaa. Okay, listen and practice part 8. I have a cat. I have a cat. It's white. It is white. It has a long tail. It has a long tail. Its eyes are black like mine. Its eyes are black like mine. It likes milk and fish. It likes milk and fish. It likes to run and jump. It likes to run and jump. I also love to play with my cat. I also love to play with my cat. My cute cat makes me happy. My cute cat makes me happy. عشر كيني خيب تيزيس ديداد listen and practice هل كان ايان كسو قبقبين ايا وحان اذين دافا يا خير يا بشبش برواقع ان شاء الله هانا إلا بنا الفيديو على جريسو وينو عشر كحيا ايو سيدا ينبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته